faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal toos ah oo maanta lagu weeraray qayb ka mid ah iridaha laga galo xerada xalane iyo garoonka adan cadde. Koox xubeysan oo ka timid dhanka waddada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliska soomaaliyeed ee jeneraal kahiye ayaa la sheegay in albaabka marina gate ay istaageen daqiiqado kadibna weerar toos halkaas ay kaga galeen gudaha garoonka adan cadde. Kooxdan ayaa wararku waxay sheegayaan inay wateen dareeska ciidanka balse lama aanu sheegin tiradooda inta ay tahay. Wararka ayaa sheegaya in isla albaabka marina geed lagu dilay askar ka tirsan ciidanka AMISOM kuwaas oo ilaalinaya albaabka laga galo garoonka adan cadde. Intaas kadib waxaa la sheegay inay u soo gudbeen dhankaasi gudaha xerada xalane gaar ahaan hoteelka agdhow albaabka marina geed halkaas oo ay fadhiistaan ajaaniibta iyo sidoo kale soomaalida ka shaqeysa gudaha xerada xalane balse uma aanu soo gudbin dhankaas iyo garoonka adan cadde. Daacish ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkan waxaana ay tilmaameen in koox ayaga ka tirsan ay weerareen garoonka adan cadde ee Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo weerar toos oo Muqdisho ka dhacay, sheegato Daacish, marka laga tago Shabaab oo lagaga bartay weerarada noocan oo kale ah. Guud ahaan waxaa go'doonsan xerada xalane ee airborka adan cadde oo shaqooyinkii guud ayaa ka istaagay loomana ogola inay isu socod sameeyaan shaqaalaha gudaha iyo kuwa xalana ka shaqeeya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa Shabeelle u xaqiijiyeen dagaalku u xoogaysan karo balse ay doonayaan in ay toogtaan kooxda weerarka soo qaada oo qayb ka mid ah garoonka xilligani ka dagaalamaysa. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabeelle TV. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa